Jesse waxa uu ahaa darbijiifka ugu weyn magaalada, kooliistaha iyo tuugga wax uu dhaafi jirana ma lahayn, balse ugu dambeyntii noloshaasi waa uu ka baxay waxa uuna noqday jaamiciga ugu sarreeya jaamacaddii hore looga eriyey. Ku soo dhawaada qisadani oo ah mid aad u xiiso badan oo sidoo kalena xambaarsan waayo aragnimo dheeriya. Halkanina waa janaalka King 252. Ku soo dhawaada gacmo furan asxaabta iminka nagu soo biirtay, asxaabtii horena waxaan leenahay soo dhawaada. Janaalkan subscribe saar, like, share intaba waa xaggiina. Markana aan gudagalno warbixinta ku saabsan Jesse oo ahaa wiil ku soo koray dhibaato fara badan oo ay u geysteen labadii waalid ee dhalay, khaasatan aabihiis. King 252. Sheekadani oo ah mid qisooyin fara badan xambaarsan marba dhan ayaan ka taaban doonaa. Jesse ayaa in ka badan 10 sano noloshiisa waxa ku soo qaatay jidadka, xabsiyada iyo weliba waxyaabaha maanka dooriya, isagoo ka mid ahaa dadka iyagu magaalada ka dawarsada, sidoo kalena ah tuugada waaweyn ee wixii xadi kar markaasi ay xadaan. Mararka qaar habeenkii waxa uu dareemi jiray ceeb kadib markii uu maalintii oo dhan uu ka tuugsanayo magaalooyinka. Jesse ayaa subaxdii waxa uu aadi jiray dhismaha baarlamaanka ee magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada. Waxa uu fadhiisan jiray qarka taalo biyuhu ay ku shubmaan oo ku taala gudaha dhismaha, isagoo markaasina gacmaha la galaya biyaha. Waxa uuna kaga gol lahaa in shilimaad halkaasi lagu tuuray oo dadka soo booqanaya dhismahaasi oo ay ku barakeysanayaan. Booliiska ayaa mar walba ka ceersan jiray halkaasi, isaguna waxa uu doorbidi jiray in shilimaadkii yar uu helo jeebka uu gashto si markaa uu ugu dabaro nolol maalmeedkiisa. Jesse ayaa waxa uu ahaa 32 jir, waxauna markaasi ka soo baxay xarunta dhaqan celiska, balse waxa uu ku noolaa jidadka tan iyo awowgiis iyo ayeeyadiis markii ay ka ceeriyeen gurigiisa isagoo markaa ahaa 19 sano jir. Waxa uu yidhi, awowgii waxa uu ahaa mid aad ugu adag dhaqanka, aadaabta iyo asluubta. Waxa uu rumaysnaa in aan noqon doono qof meel iska soo saari kara. Inta badan waa uu garaaci jiray isagoo markaa kaga gol leh in aan maro wadada ugu wanaagsan. Waxa uu dhihi jiray, haddii aan mar kugu arko ama aan kugu qabto adigoo isticmaalaya daroogada iyo waxyaabaha marka aanan nolosha u wanaagsanayn, dibadda ayaa ka tahay gurigayga. Sidaa daraaddeed maalin ayaa ayeeyadii waxay aragtay bac darooga ah oo kokain nooca loo yaqaano oo jeebkiisa ka soo dhacday Jesse. Waxaana loo sheegay in uu alaabtiisa urursado isla markaana isaga dhaqaajiyo guriga. Waa go'aankii awowgii isagu dhex yeelay. Jessena waxa uu cagta saaray wadadii xumeed. Waxa ay ii ahayd in adduunka oo idil uu soo idlaaday, ayuu yiri Jesse. Wejigoodana ayeeyada iyo awowgayba waxaan ka dheehan jiray in aan xumeeyey, qalbi jabna aan ku riday. Nolosha Jesse ayaa bilowgiiba soo xumaatay. Qisadan ayaan dib ugu laaban doonaa. Aabihii Sony ayaa jibiyey sharciga u yiilay magaalada Toronto, waxa uuna ka cararay halkaasi. Waxa uu u cararay magaalo yar oo ay ka soo jeedeen oo lagu magacaabo Saskatchewan. Halka uu kula kulmay gabar dhalinyaro ah oo ka soo jeeda deegaanka una dhalatay qoomiyadda lagu magacaabo Métis. Waa sheekada bilowgeedana magaceeda waxa uu ahaa Blanche, waxaana u dhashay 3 wiil oo lagu kala magacaabo Josh, Jerry iyo sidoo kale Jesse oo iminka qisadan ka sheekeynaya. Sony waxa uu ahaa qamri cabaa aad u weyn, waxa uu isticmaali jiray daroogada heroinka loo yaqaano. Mar walibana waxa uu geli jiray dagaal fara badan, iyadoona markaa ay u adkeysan weyday xaaskiisa Blanche ayaa isaga carartay iyadoo ka haysatay wiilasheeda. Waxay in muddo ay ku noolaayeen Mose Chow oo iyaduna hoos tagtay tuuladaasi, iyadoona markaasi siisay wiilasheeda nolol aad u wanaagsan. Waxayna noqotay qof shaqaysata, gelina wax barata. In muddo kadib waxaa dib u soo laabtay aabahood Sony oo doonaya in uu mar kale dib ula midoobo qoyskiisa. Waxauna ka dhaadhiciyay xaaskiisa in uu haysto shaqo wanaagsan, guri ee ku yaala magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Xaaskiisa gelina wax ayay baranaysay, gelina way shaqayn jirtay, balse ugu dambeyntii waxa uu ku qanciyay in wiilasha uu ka kaxaysto, fursadna iyadu uu u siiyo si jaanis wanaagsan ay ugu hesho waxbarashada iyo shaqada. Taa uu ula jeedo in wiilasha nolol maalmeedkoodu isagu uu kafaala qaadi doono, balse sidaa ma aysan jirinoo wax shaqo ah uu haye ma lahan. Waxauna dib ugu laabtay daroogadii. In maalmooyina ayuu ka maqnaa jiray wiilashiisa, isaguna isaga tegi jiray guriga. Waxayna ka yaraayeen dhammaantooda da'da 6 sano ah. Cunto maysan haysan, haddii ay haystaan xataa maysan karsan karin. Dhibaato iyo rafaad fara badan ayay ka mareen noloshii ay kula soo midoobeen aabbahood.
aabbahood ayaa waxa uu baray qaabka loo tuugsado iyo sidoo kale qaabka wax loo xado ileen waxa uu ahaa oday ku soo koray nolosha maafiinimada. waxa kale uu baray qaabka sigaarka tubaakada loo hagaajiyo isagoo u bilaabay in waddada xun ay wiilashiisa ay maraan. qisadanna waxay ku socotaa ninka lagu magacaabo Jose. waxay ahayd muddo bil ah kadib markii ay dariskiisu ay arkeen in carruurtan ay dayacan yihiin, sidaa daraaddeedna waxay ugu yeereen booliska markii ay yimaadeen saddexdii wiil oo keligood halkaasi ku dayacan oo ay ka kaxaysteen aabbahoodna markaasi ayaa ugu dambaysay aragti uu arko wiilashiisa. kadib in muddo ay ku jireen guryaha agoonta waxaa loo diray oo ay la midoobeen ayeeyadii iyo awowgii oo ah waalidiintii dhalay aabbahood Sony. waa sheekada qisada qaybta koowaad ee aan ka soo bilaabay. waa ayeeyada iyo awowga ka ceerinaya guriga Jose. dhibaatada kale ugu weyn ee soo gelinaysa sheekada in hooyadood ay tahay mid xun ayaan halkan ku jirin, sababtoo ah waaxda carruurta maysan la xiriirin weligood hooyadii dhashay, iyadoo markaasina deegaankaasi ay dhaqan ahaan ay aaminsanaayeen in hooyadu aysan nadiif ahayn ama aysan lahayn wax qiimo ah, carruurtana aan loo geyn karin. sidaa ayaa waxaa yidhi Jose. markii ayeeyadii iyo awowgii ay la soo midoobeen ayaa qoysaskii deriska ahaa durbadiiba waxay diideen in carruurtoodu ay la ciyaaraan saddexdan wiil ee xaafadda ku soo biiray, maadaama ay yihiin 3 wiil oo halaaga. Jose ayaa yidhi, anigu gebi ahaantayba waan iska diiday halka aan ka soo jeedo dhalasho ahaan, waxaan iska dhigi jiray in aan ahay qof soo galooti ah ee ka yimid dalka Talyaaniga. taa waxaan ula jeedaa in aan nolosha dhibsaday iyo halka aan ka soo jeedo, anigoo markaa doonaya in dhallinyaradaasi ay ila ciyaaraan, aysan iga aaminin in aan qoomiyadda ama dadka xunxun ee lagu tilmaamay 3 wiil ee aabbahood ahaa ninka daroogistaha ah inaanan ahayn. taasi waxay ku tusaysaa in niyaddiisa durbadiiba ay gashay in uu doonayo in uu noqdo qof wanaagsan. markii iskuulku uu joogo Jose mar waliba waa uu dagaalami jiray, kadibna waxa uu keeni jiray natiijo aad u hooseysa maadaama uu ahaa qof aanan ku wanaagsanayn waxbarashada, weligiisna ma uusan baran sida wax loo qoro ama xisaabta. kadib waxa uu ku biiray koox burcad ah oo iskuulka sare ka jirtay, kadibna waxa uu la kulmi jiray dhibaatooyin fara badan. qamri ayaan cabi jirnay, waan caaweyn jirnay, waxaan isticmaali jirnay daroogo, kadibna waan la qabsaday ayuu yidhi Jose. sidaan ba hore idkugu soo sheegay, ayeeyadii iyo awowgii ayaa ogaaday isagoo 19 jir ah, waxayna ka ceeriyeen guriga. Jose ayaa dhibaatooyin fara badan xabsiga ku soo qaatay, kadibna waxa ay noqotay in ay isbartaan gabar lagu magacaabo Lucia oo Jose soo dhaweysay, kadibna siisay hooy uu deganaado ama uu seexdo. isfahan iyo isdhexgal dheer kadib waxa ay ii ahayd in aan ku guulaystay lottery ayuu yidhi Jose. waxa aan ahaa derbijiif, ma garanayo waxa ay igu aragtay ayuu yidhi Jose, balse markii uu qofku jecel yahay uuna sidaa kugu aamino waxaad iska rabtaa in naftaada aad u hurto qofkaasi ku wanaajiyey. Lucia Jose waxa ay ka caawisay in uu shaqo helo maqaayad muddo 2 sano iyo bar ah, kadibna waa isguursadeen. Jose ayaa waxbarashadiisii koowaad ee taariikhiga waxa uu ka bilaabay jaamacadda Toronto ee lagu magacaabo York University isla sanadkii 2012 isagoo ah 35 jir. waxbarashadii jaamacadda maysan ahayn mid fudud, balse wuu dadaalay. sanadkii labaad ee jaamacadda waxaa loo diray in uu soo barto taariikhda qoyskiisa. sheekada halkan ayay ka bilaabanaysaa dhadhankeeda. Jose wuxuu wax ka qoray faraciisa Metis iyo iska caabintii sanadkii 1885 ay la galeen dowladda Canada, sababtoo ah waxay rumaysnaayeen xuquuqdooda, dhulkooda iyo hantidooda in ay badbaadsadaan. qoraalkii Jose waxaa loo gudbiyey bare khabiir ku ahaa taariikhda dadka dalka loogu yimid, kaasoo isla markiiba Jose u shaqaalaysiiyey kaalihiisa baaritaanada. Jose waxaa loo waday magaaladii ama gobolkii uu ka soo jeeday ee Saskatchewan sanadkii 2013 si uu ula kulmo hooyadiis iyo habaryaashiis. xilligaana waxa uu ahaa 37 sano jir, waxayna keliya ay ahayd markii afraad oo hooyadiis uu arko. sawirka iminka idiin muuqda, bal adiguba qiyaas in 4 jeer qura aad aragtid hooyada adigoo da'daadu ay tahay 37 sano.
baaritaankii Josie waxa uu ku muteystay abaalmarino caalami ah waxa uuna helay natiijooyin heer sare ah kadibna waxa la siiyey waxbarashadii heerka sare ee PhD-da haddana waxa uu ka mid yahay dadka wax ka qora taariikhdii hore ee dalkaasi jaamacaddii hore looga eriyey York University inta ayaan ku soo koobayaa warbixintan waxaan filayaa inay aad idkugu dheeraatay balse waxay ka turjumaysaa marnaba in aadan noloshaada aadan ka quusanin ee horumar aad isgaarsiin kartid inta ku kulmi doono warbixinta xigta waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo King 252